banaanbax ballaaran isla markaan looga soo horjeeda diilada dagaalka gurcee laguna taageero ahlu sunna ayaa muqdisho ka dhacay. Banaanbaxan looga soo horjeeda dagaalka khasaaraha badan geysay ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo isku dhinaca iyo xoogaga ahlu sunna ee ka socda gurceel ayaa ka dhacay magaalada muqdisho. Dad u badan dhalinyara haween ayaa iskugu soo baxay isgooyska tarbuunka ee degmada hodan, iyagoo waddada ku guba taayaro iyo agabyo kaleg, taasoo keentay in isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan uu istaago. Carada ay ka qabaan dagaalkaasi ka socda gurceel darteed, banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ay uga soo horjeedaan dagaalka degmada gurceel ka socda, waxaana ka mid ah qoorqoor iyo farmaajo dooni mayno, dhiig sokooye dooni mayno iyo ereyo kale. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadla ayaa waxa ay ku eedeen madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha maamulka galmudug axmed kaarey qoorqoor inay dagaalka hurinayaan. Waxa ay sacad u sheegay in marnaba aanay ogolaanayn in lagu sii dagaalamo degmada gurceel, waxaana qaarkood ay sheegay inay garab taageen hogaamiyaha ahlu sunna ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug. dowladda sharafta la waxaan ka codsanayaa ina gargar qaado, ina gargar ciidankana la gar dhigay maatada naga laabtay dalnooma noola, dalnooma noola. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta la dadka oo nadir wax magaratada inuu noo gar qaado, inuu noo gar qaado. Waxaan nahay dagaalada iyo colaadda ka kacay galmudug, gaar ahaan degmada gurceel. Waxaan rabnaa in aan u baaqno shacabka, dowladda dhammaanteed inay xabajoojin sameeyaan, qoorqoor iyo madaxda lamida farmaajo dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa inay sameeyaan xabajoojin. Waxaa meesha isku haysta waa dad ehela, waa dad qaraabaa, dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. Haddayse alle ka cabsay oy dantooda wataan, dhiig bay matagayaan, namana mataraan. Maatadanadii waa baabaaday, marastii waa baabaaday, 25 beri ka horay bannaanka u baxeen, 3 berina gurceel baa ka socda dagaal. Waa baabeen wax allaala, wixii ganacsi yahay, wixii salahay, wax allaala, wixii ganacsigii galgaduud oo weliba gurceel waa baabay. Uga baaqayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo dagaalka gurceel ka socda, si shuruud la'aana in loo joojiyo. Waxaan u baaqaa ra-iisul wasaaraha, madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda xilka haya, kuwa wax alla wax wax garada, hadday culimo leeyihiin, waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Annaga dabaatadanadii, dadka annagii dunyadanadii way baabeen, maalin saddexaad oo socdaa, dadka annagi waa baabeen, waa nala barakacshay. Dagaalka gurceel ka socda ee dowladda ay sababtay si degdeg ah noola joojiyo, hanala joojiyo, hanala joojiyo. maalin saddexaad oo xiriir ayaa waxaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka galmudug oo dhinaca iyo xoogaga ahlu sunna waxa uu ka dhacay degmada gurceel ee gobolka midug, kaasoo geysay khasaare fara badan oo isugu jira naf iyo maal. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.